الو، السلام عليكم. ادير محمود. ادير انا ادير ومقالة مقدشو اذا عدي شبه لا كلها ليس لا ومقالة مقدشو ادير محمود اذا عدي شبه لا مقالة مقدشو اي وكاغه تعسيرنا ادير قبدي الله ونحريست ولاشين وحنا لو شيغي ان المهدي ادو اد كورينيسي marka inaan aan ku tacsiyeyno umadana bal fariinteeda aan la wadaagno maadaama qaranka ay u dhimatay hooyo dadkeedii hore loo laayay ilmaheedii aabeedo waayeelo u haayo arintaas bal inaan umada la wadaagno bal ka warran gabadhaada allah u naxariiste ee tumay ahayd maano gabadheeda bal tawaga ma teelay u naxariiste amin waashi بل آمين المو ميقاي هي أجوغي هيا سواكا يدا ننكي ذي مجوغي ما هي قبضة لبني haye wana kala tagayna nimankaas waa afureen oo gabadha waa kala magnaayo haye ila farxan weey u dhashay nana wiilay u dhashay san taasil ma hayd dhashay haye wana waa abax ilgeena san toodu baare ila joogi jireen mid aan taxan u tahay mid aan taxan u tahay goormay ku biirtay ciidamadan deegaanka yaa ciidankan hadda ay ku dhimatay dhaxdooda deegaanka goormay ku biirtay adeeru gabadha halka iima xisaabnaada ma aha laakiin waa ayaan halka markii intee uu dagaalka dhibaab ku socday ay waxa ka gashay ee meesha saaran uu ilaahay u qoray oo aad saasi heelo meesha saasi waa yahay marka ma iyada dooratay in ciidanka ay ku biirto mise wax kala jiray oo ku qasbayay maya ayadu aabeen ilmahan aabaadiga ayaa ahay jiraan uuna hadda maaragtay waa soo waa u shaqaysay ahay jiray kadibna ciidankaanay qorataan la yihin haddana haddana ay sabab la jirdaa soo baxday saasay ahay halkeeda waa yahay iyada ma ahan ma horay wax ehelka ah oo al-shabaab ay u dileen baa jira al-shabaab ehelkiina ma cid kale oo horay ay u dileen baa jirta maya iyadu waxay hadda dakan u socota male waxay hadda ummadda munaasiray leeyahayaan iyo ummadda la diriray warba ka qayb noqotay iyo wax hadda gaar ahoo dakanaha ay shabaab ku raateyga maa waa yahay allah u naxariisto waxay u dhimatay dalkeeda iyadoo difaacaysa marka dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka galmudug aabaheed baa tahay oo ilmaheedii korinaya maxaad fariina oo u diraysaa waxaan diraa ilaahay inuu u naxariistaan u diraa ilaahay anuga fariyaa ilmaheediina hadda waxaa weeye hadda dadkii ilmahaas ku dhasheen hadda dhaqaalana kuma qabin oo markii hore been ka sheegi maayo dhaqaala kuma haysa qabin hadeerna waa wey ilmihi uu dhalay iyo dhaqaalay u baahan yahay dadkii dhalana hadda oo ilmahaas ku dhasheen hadda waanan nool yihiin dhaqaalana kuma qabin oo wax ilmahaas kuriina iyo dhaqaala kuma qabin waa yahay magaceeda oo saddexaan bal noo sheeg adeer gabadha gabadha faaluun maxaa ku ligaayna la yidhaah allah u naxariisto waa kuu tacsiyeyna adeer aad baa u maadsan tahay ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees